السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن صاحب يا الواحد كسو دواتان برامش كسلامة هدوينا عيدان يقول لك سيد قربان تسيتي وانا عيد الأضحى قارك مدى بلشدو كون ولدك مدى جوار ونسيب ويا شعيني هل كان كسلامة بلشدو ذا سوماليات جو عالم كايا سيابو كالدون وسلامين sidoo kale waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen dhankan iyo hilibka maadaama bishaana ay tahay bishii hilibka hadaba ku soo dhawaada qaar ka mid ah bulshada ee nasiib ku yeeshay inay halkaan ay bulshadooda ka salaamaan marka ay ku soo dhawaada barnaamijka salaamaha dadweynaha ee Warbaahin City waa ugu dhawaada masanta in barnaamijka waa barnaamij lagu talagalay in saaxiibyaasha rajjo inay halkaan salaan ugu jiraan munaasabada Ciid ul Adha awgeed halkaan ka salaamaysa marka hore waxaan ka salaamayaa dhamaan shaqaalaha STFM oo hore ay simmeen aan daqalka niki iskale idaacad abdushkur shasha sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga meel walba ay joogaan sidoo kale waxaan ka salaamayaa asxaabtayda waxaan ka salaamayaa sagal jacaylkayga halkan ka salaamayaa yaa kaloo sidee maanta farxadda ciidda waa dilaha waan tilmaamaysaa maanta farxadda ciidda waxaan la qaybsanayaa dhammaan shacabkeena soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan sidoo kale waxaan farxadda la qaybsanayaa asxaabtayda kala duwan jaamacad ahaato dugsaraato sidoo kale asxaabtayda caadiga social media saaxiib aan kana ayagan wala qaybsanayaa farxadda waxaan leeyahay ciid mubaarak kula caam maantu bixir ciidan ciideeda ilaahay ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo yan leeyahay ciidan waa ciid hilibka bal ka waran xaafadda xaggeeda hilib hadii loo kaco aad iyo aad xaafadda sida caadada ciidan ciid al-adha waa ciid hilibka waa ciid briiska waa ciid cunitaanka xaafaddan waa ka jirtaa waa ka jirtaa leedahay aad iyo aad ka jirtaa insha Allah waxaan rajaynayaa in shaqada dhamaan aan mar caazumad u leeyahay insha Allah waa sugeynaa caazumaad aad aad maasanta waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak walaal aan tan garaad maasanta soo dhaw magacaaga bismillaah magacaygu waa Saciid Cali-Maxad سعيد المحاد عيد ونكسنا كلية وعد كسر وتا برامج كسلام أحد دوينها عيدا وربعين ستة وطلق شيء يعني أهل ذو ذي قراوة ذو ذي كسلام سيدو كل ما سنتين ستة فم يو وربعين ستة فم يو صح يو برياش هذا لنا كل ما سنتين هذا هو فرح سنة أنا كخيب خطو عيد عيد الف عيد هلا ما عاب عيد الأضحى ما هنقول يا عمر المسلمين تميل كستي جوان كل عام وأنتم بالخير عيدا عيدت بش بش يبرواقو إلهي هو قرسي يا سجون جون يا سلام يا سعيد أنا أقولي هدانا أنا أريد لودي والله يوح خف بين هذا ما أنت سجون يا سلام يا مجدتو وحن سلام يا علماء أمة المسلمين تمل كست يجوعان خاصة وحن سلام أنت قرن يا سمان سبكي ميزان كيجا وحن لا عيد ونكسن كل عام وأنتم بالخير عيدا واتيه لبكا بل كبر رنك إيه لبكا أدام هذا سلاد لك صباح ما شاء الله والله دو عن جود جنس مساعد صديقة وحن وحن وصعنا sabab iyo ciidii hilibka oo socona maxamed ka dhawr xafado la jiro bulan masbadana jiro waxaan ka qayb qaadanayna bar sabtas asxaabteena oo qayb qaadanayna briska saas ka cunayna hilibkan ciidan oo ciidii briska hilibka oo salgal marka xalleeda waa maalintii hilibka si fiican loo bado jilla aad iyo aad ama santa ciid wanaagsan oo wanaagsan oo waxaan baraa sudo magacaada in magacaygu saddexan maxamed cali kuulo ayaa leedahay kunool magaalada jawhar in alxamdulillaah saakay waxaan ku soo nabad qabnay anagoo caafimaad qabna bashibash iyo barwaaqo ciid wanaagsan aan ku leeyahay waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka salaamaha ciidda ee lagu talagalay dadweynaha reer Jowhar aad baan ugu dhabahay sida wanaagsan nawacan aad igu soo dhabayseen barnaamijka salaamaha ciid wanaagsan midaas mid lamid ah ayaan hawada idin soo marinayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed inta taqaana muuqayga iyo maqalkaygaba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan عيد وناكسن عيدان عيد هذا إلهي بشبش يبر واقع هنو قرسي إن ياد إسلاد هاي عيدان وهي مظنطة إن السجوني هل كان دقو حستة تير هبل أيان سلام دريا والله دمان إن أصحابتي إذا أنت كلب كان داون إيسا دمان تطوين سلامي أنت إقران إيسا إيو أنت عن إقران إيسا إنبا أنت باوا نسوق دريا وحن ليه هاي عيد وناكسن عيد وناكسن عيدان عيد هذا بشبش يا برواق الله نو غيرسي امين ان عيدان واتي هليبك بل كبرن دنكي هليبك حقيس والله ما شاء الله وحن اد اوو فرحسنahay ان ساكاي الا يو شم ميل ايغا وعي ان وجيددنا اي وتاي ان ان هليب سو عنو وانا سو دوينيا الحمد لله وعيد الهي نو بركيهي وعيد الاضحى marka waxaan leeyahay waan hilibaysanayna haddii Ilaahay raali ka noqdo insha Allah ciid wanaagsan ugu leeyahay wanaagsan oo waan dhamaan bulshada Soomaaliyeed aad u mahadsantahay in ugu raantii soo dhawaa ciid wanaagsan magacaada magacaygu waa Jamal Abuukar Haaji wanaagsan oo waan
إن جمع البرامجك وسلامة هتدوينها عيد لو قلت لقلي قلت لقي شو 40 ستي إن كل فرح حد عيد كل دبل لجان لمان إهل ده يخرب هذا يسيدوا كلام مدرسة مالد هل كان يتك سلامي سا ما شاء الله دمان أنت أرجع مقالك يتخان وأود سلامة يا دمان رير شو ولا ده أودن وأود سلامة يا قاس أهان حروتي صاحب الدي دمان إيه كأود سلامة يا دمان رير شو ولا عيد ونكسن عيد ونكسن عيد ونكسن الله يا هاي هي إن عيد واتي هلب قبل هلب حق يسكورا هلب واسك بوحة مال والبوالو وخلي لو ده ويدار عرنت هاي مال والبوالو يا له هلب قف كرو ودوننا يا هذا دنك هذا كورا أنا قاعد أروح السعودية هلب دوننا يا كدا أروح السعودية ها مديدي ذي حرنت هاي درت مديدي السعودية وما سنت عيد ونكسن قلي ونكسن وعم عيد ونكسن عيد ونكسن نوحات كسورة ده برامج سلامها دوينها لو قلت القرا في مال مناسبة عيد الأضحى أول إن برامج كيات هل كانك سلامي سامات عيدا ولا لو حنك سلامي ومدة الصوماليات ميلو البيئي جوغان وحن لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كل ورحمة السلامي يا إهل دي أصحابتي دي قرابتي دي ميلو البيئي دوني دي إيكو جوغان وان سلامي يا هاي عيدا يا سيقاس وسلامي سا وحن سيقاس وسلامي يا حاسكي يا عروبتي دا يا أول فاملي يا ميلو البيئي دا وانا يا وان سلامي يا إيقون هاي عيدا نواتي هيلب كبال هيلب كورا هيلب حقيز walaa hilib anigu kulli tabo sida u tahay waa sida u sheegtay waa idi la qalay inta uu badnet neef ridi jinaay ala dirtis lugu dhijinaay weeyaan alxamdulillah laakin se anigu waxaan aan dhijinaay kulli tabo mar hore ka brand insha Allah waxaan jeclahay inaan dhijiyo saddex neef insha Allah kulli waxa umlay walaa gacsuumin doona ha walaa gacsuum insha Allah dad badan aad ii gacsuumad dad badan aad ii soo wacaayo insha Allah waxaan jeenaya si wanaagsan sidoo kale ku jiro inuu ilaahay nabal waab. Ama santay sidoo kale waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan inta salaantay iyo inta kale waxaan leeyahay salaantaan mid ay wada ku soo marsii doona ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan insha Allah. Alaa masan. Sidoo magacaada aniga ah Cabdullaahi Cali Ciise jeelo oo ku dhashay xaafad Kulmis. In Cabdullaahi Cali Ciise barnaamijku waa salaamaha ciida ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Wanaagsan waan. In Cabdullaahi halkaan yaad ka salaamaysa maanta ciida. Aniga aan salaamayo hooyadii aabahay iyo gacalisadii aan qabo oo la dhaw saacadii Umar Beeli. Saaxibkii waxaan ka salaamaa Abu Kar Ciisidiin. Saaxibkii waxaan ka salaamaa dalka Aadey. Saaxibkii waxaan ka salaamaa Maxamed Bidhi. Saaxibkii waxaan ka salaamaa Idris Axmed Haaji. Saaxibkii waxaan ka salaamaa Cabdulla Kawuri. Toobarihii ciyaariyanka waxaan ka salaamaa umay aawin salaama haye iidan balka waran waa iidi idul adha yaa si khaas u salaamaysa wallahi horta alxamdulillah la baa maad iska leh si khaas markay noqoto waa ku sheeg waa ma gacalisiida aan ku dhawa ku hormaray taas ka ma qarinno haye een iidan waa tii hilib ka waran bal wallahi hilib hadda salaad waa u soo dukani umu soo quraacanan waxaan raadinaynaa meel ay gashadanta hilibka laga qaybinaa email laga cunay bas aan raadinaynaa hadda marka aad sidaan safaraa ku tahay hilibka xaqiisa safaroo taa safaran waa saakee ciidi buskudka ma ciidi xabladana ma aha ciidi hilibka ay tahay inta hilib aan raadinaynaa hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad hilibka soo heladanta magaalada ciid wanaagsan ku leeyahay wanaagsan oo aan maas een aad oo adan kula sheekay sinaan in marka soo dhaw in ugu horanti ciid wanaagsan adoo magacaada ku bilaabay halkan aad ka salaamaysa waa dhawaa walaal magacayga aniga waa Cabaas Abshir halkaan waxaan ka salaamayaa familkayga mid kale ciid wanaagsan aan leeyahay ciidan ciideed kale anaka nabad qabnay Allah nagu gaarsiiyo maxaa kale ayaad kala salaamaysaa sidee samato aad ilowaysaa oo ku dhigi doona Cabaas oo aan iga tagtay oo walaal furtuun galay aw furtuun galay ka salaamayaa meesha salaam sir yaa kale imaamaysaa sidii karto walaal waa dad badan aan ka salaamayaa laakiin ma la soo koobi karo ay waa maasan tahay in Cabaas ciidan waa tii in hilibka ka waran bal hilib xagiis walaa hadda uu socdaa hilib walaa hadda la isoo waa justi hadda uu socdaa ha ama san taa ciid wanaagsan ugu leeyahay ciida ciideed kale bas laanu garsi ama san een ciid wanaagsan oo goorantii magacaaga iyo halkaan aad ka salaamaysaa ciid maxamed assalaamu alaykum salaanta islaanka ku salaamaya een soo dhum maxamed noo cali soo leeydaha waxaan ka salaamayaa ilaahay ma ka salaad dadkayga dhamaan inta muslimiin meel kasta ay ku ciidayaan waxaan gaar ahaan u sii salaamayaa hooyaday macaan sii salaamayaa aad u sii jeclaa gabadheeda sii salaamayaa idaacadda mahadcelinaya ciidaani waxaan filayaa inta salaamta la mid ah inay wada ku soo marsi doonaan ciidaan waa tii hilibka bal hilibka waran xaggiisa maadaama aadna maama tahay sheegtay maasha Allah waa laga wacan yahay inta muslimiin meel kasta ay ku jiraan caafimaad inay ku cunaan rajaynayaa
waxaan rajaynayaa intii sanadkan sanadkiisa kale inaan caafimaadka wada noolaano oo ku wada ciidno sanadkan sanadkiisa kale. Waxaan ka rajaynayaa idaacadooyinka meel kasta joogaana ciid wanaagsan ayaa wada dhahaya. Wanaagsan waana kulay waa maasan tahay sidaa barnaamij naala qayb qaadatay. marka hore soo dhawow magacaadaadu bilaabay ciid wanaagsan. Magacaygu Yuusuf Aadan Ismaan u joogo magaalada Joor. Yuusuf waa maalin ciid ah barnaamijku waa salaamaha ciid halkaan aad ka salaamaysaa. Halkaan maasha Allah maanta oo ah talaado oo maalin qeyrays ugu soo aaday Carafo. Halkaan waxaan ka salaamayaa hooyadeena ku degan Mugdisho iyo aabbahay aabbahay Aadan Ismaan iyo ayeeyaashay kulli waxay camar jiraan macalintii muslimiina. Waxaad leedahay ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. In ciidan waa tii hilibka, bal hilibka waran xankiisa. Hilib la alxamdulillah nabo macnaha sidii hore camal ma aha, sababto meelihii lagu qalqalayadana biyo ku jiraan moogtaha. Marka magaalka geeseeda le lagu waxaynaa maana meel kale oo hilib lagu qalo ma laayo alxamdulillah. Marka waxaad leedahay sanadkan sanadkii hore camal ma noqonaa hilibka aad u yar sidaas laajligeeda hilib yaraa soo gala doona is leedahay. Ahaa macnaha sidaasaa leeyahay macnaha lo'du waxbaa markii hore wadadaana soo mari jirta laakiin hadda lo'du wareega laga fikirada alaa la keenay in yar waada alxamdulillah laakiin iriyaasha saa'ibe. Waa maasan tahay ciid wanaagsan oo kuleeyahay. Ciid wanaagsan ciid mubaarak. Magacaagaada ku bilaabayo ugu horrentii ciid wanaagsan oo kuleeyahay. Magacaygu waa Faisal Maal Ismaan. Ummadda muslimiinta ah ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle waxaan leeyahay dhammaan ayagoo isku duuban oo aan kala qaadaynin ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan nabad ku ciida dhammaan asxaabta iyo qaraabada inta maqalkiigii muuqaalkiigii taqaano waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxad ku ciida ciidan ciideeda kale ilaahay aan ugu gaarsiiyo samo alaan ugu gaarsiiyo ciidan yaa si khaas u salaamaysaa wallaahi taas diliira waxa waaye halu ku soo aruuro waaye suu qal iska xeera waaye laakiin dhammaan waan salaamayaa dhammaan asxaabta khaaska ah waxaan salaamayaa saaxiibkii Cabdi Maxamed Cali Jeefa oo ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Kaaran iyo dhammaan waxaan salaamayaa eedooyinkayga iyo eedooyinkayga habeeradeyda iyo dhammaan waxaan salaamayaa iyo ayeeyadii oo ku nool degmada Daynina dhammaan salaantaas waxaan leeyahay ciid wanaagsan nabad ku ciida ciidan ciideeda kale ilaah aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa intaa salaamtay inay salaantaa lamida ay hawada ku soo marsii doonaan. Ciidan waa tii hilibka bal hilibka waran. Walaa ciidan hilib baa wada sugaynaa inaan hilib cunno waa mid aan halkan maanta aan u soo damaasha tagnay. Ciidan hilib baan sugaynaa insha Allah. Insha Allah waxaad rajayn doontaa hilib inaa wax badan aad iska dheregtiin miya? Waxaan rabaa goosaha inaan kasoo bixiyo hilibka insha Allah. Maasanta waa kuu rajayn doonaa. Insha Allah insha Allah. Kullu caam wa antum bilkhayr. Barnaamijkii salaamaha dadweynaha ee warbaahinta City aad kala socoteen waa nagayta. Barnaamijku waxa idin la socodsiin aniga waa Zikriye Cusmaan Cabdi Zeke Soomaali. Dhanka kaamiradu waa Mahad Arke. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kasii xiga. Ciid mubaarak.